markii hore waxaan muuse biixii waan ka laabtay codkii aan siiyeyna aad baan uga qoomameeyey runaantii kumi iyo besteen laygama bixinin ilaa iyo hadda korontadii waa iga jaran tahay waxaan ii $200 keliyaan ka codsaday ee laygu leeyahay kiro hase ahaatee wuu isiin waayey cirre waxaan ka codsanayaa maadaama uu yahay madaxweynihii mustaqbalka inuu maaragtay hoos u eego intaa caasho kaneeco oo u codeynaysa ciro cabdiraxmaan ciro lambarkayga waa 06 ilaa cali